annaga haddaan nahay sareeyayaasha ka soo jeeday digli marifle horena dalka waa ugu soo dagaalanay, haddana diyaar u nahay. Saddexdan gobol ukuma dhigteen shabaab, degmo degmo u gudbi kartana ma jirto, awood weyn ay ku haystaan ma jirto, awood weyn ay ku haystaan ma jirto. Awooddooda ugu weyn waa shabeellada hoose waay, waxay ka qaataan, waxaa ka soo gala dhaqaalaad u fara badan. Kuwa haddana deegaamadeenna joogo waa kuwa ugu cadowsan shabaab. Gobollada Soomaaliya fiiriye, baabuurkii xamar laga raro waa galaa, gobolladeenna ma galaan, waa loo diiday. Saasoo ma ogidiin? Gobollada kale waa galaan, gada sida loogu raro toos u galaa baabuurka, gobolladeenna ma galaan, waa ka leexiyaan. Waxa saas yeelay kuwa deegaanka u dhashay oo ka soo jeeda waay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada, golaha wasiirada, annaga diyaaraan u nahay, tuutaan u wadanaa, jaftaan u gelaynaa, horeba ugu jirnay inaan jaftaan isla galno, shacabka abaabulno, kicinno, qoryihii la duugay la soo bixiyo. Nimankan annaga lagu soo shabinayaa ma joogayaan gobollada dhexe, dadkoodaa ku kacay, shacabkii ku kacay, intaa loo soo shabinaa. Annaga marka haddaan iska fadhinno dusheenaan laga imaanaa, hadhow badhaabadhaa waxba tari mayso. Annaga diyaaran u nahay golaha wasiirada iyo dadka dowladda naga xigo, waxaan ka rabnaa wixii tacquleyn inay nagu gacan siiyaan, wixii tacquleyn inay nagu siiyaan gacan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya noo dhisiyeen gobolka waa joogaan. Saad la socotaan Maleysiya aan shan boqol askari ah, aan ciidan ahayn, cidna mishaar siinin, ayaa degmada Qoryooley gacanta ku hayso. Wax taakulayana male, rasaastooda ayagaa gata. Barnaamijka waa ku horreeyeen, laakiin dowlad riixdaa la waayey, dowlad riixdo yaa la waayey. Halkaasay joogaan waa ku dhammaadeen, waa difaacooyaan. Rasaastooda ayagaa gato. Haddaysan ayaga ahaan lahayn degmada Qoryooley maanta gacan kuma jiri lahayn. Inta ayagaa difaacaya xuquuqna male. Saa ula socotaan Bardaale, waxaa ka jira jabhada, waxaa ka jirto dulmadiid jabhada la yidhaahdo, iyadaa dagaalanto qaabkay u dhaqmaan ay u dhaqantaa. Bakool sidoo kale waay, laakiin annaga dadkeenni oo isku duuban oo riixaya siyaasaddii, ciidanku ma riixmi karo haddaan siyaasadda daba taagneen. Haddaadna daba taagantihiin oo daacad idinka tahay, igu sawir aan ahayn, annaga diyaar u nahay wabillahi tawfiiq. Waxaan codsanayaa shirkan igu sawir inuusan noqon, shirkan igu sawir inuusan noqon, tuutaha wada gashanno, duurka galno, dalkeena aan xurayno. Hadda awood badan kama joogta, xaggay jiraan, laakiin ukuma u yaal. Hadda reerahooda kusoo qaxayo, naagahooda kusoo qaxoyo, ilmahooda kusoo qaxoyo gobolka, waa ka daba imaanayaan ayagan. Annaga marka berri inaan fiirsanno, iska fadhiisanno, nala dullaysto, nolosha qaarkeed waxba ma taraysu. Diyaar muu nahay inaan jafta galno? Haweenkana daba socdaan, diyaar mu tihiin? Xildhibaanada, wasiirada, Allahu akbar.